وحن ولي سي فيلنا ان خطرتي ولي اي جرتو روب واي سي بدن هيان خطرتاس او اه بتهاد اي دادتك سو رغم وحن وغدينا دتكاس ان كفي جنادان خطرت بتهاد كايمن كرتا دادتكاس روب كان وحي وتان خير يا خطر لبدبا حدبا خير وحنا نغما ترى وحنا نغما ديمه خطرتا ان وديار غرونو حدبا خلي روبات كان غوغو sida ay saadaashu ino sheegiso wuxuu isugu noqonayaa mid ah xilli roobaadyadii ugu qoyanaa badanaa ina soo mara sidaa darteed roobka xilligan guga 2024 sida la isku raacay oo saadaashu ay jibaaxayso wuxuu dalkeena intiisa badan ka curanayaa inta u dhaxaysa asbuuca koobaad ee bisha April oo ah mid maanta curatay ee koow ah wuxuuna xoogiisu bilaabanayaa asbuuca saddexaad ilaa kan afraad isla bishan April roobkaas waxaa sidoo kale sii soconaya inta lagu guda jiro bisha May oo uu sii socon doono roobkaasi inta lagu guda jiro sanadkan bisha May waxay roobabkaasi intooda badan ka dii doonaan qaybo badan oo dalka gaar ahaan gobolada Koonfurta oo u badan doono iyo kuwa waqooyi qaar ka mid ah laga soo bilaabo dhamaadkii xilligii deerta sanadkii tagay December markii la marayay sanadkii 2023 waxa aad u soo daciifayay xaaladii El Niño oo aan wada garanayno sanadkii horeeto sidoo qoyaanku ahaa saameynta xoogan yeelatay oo ku yeelatay dad iyo dunyaba sida darteed guga sanadkan 2024 wuxuu tibaaxayaa oo saadaashu ay tibaaxaysaa in El Niño xaaladii ahayd oo roobka factor faragelin ku sameeya ah in ay hoos u sii dhacaysay 150% in ah xad ahaan taas oo ka dhigan in aynu filayno in weli khatartii ay sii jirto maadaama 150% uu hoos u dhacay waxaan weli sii filaynaa in khatartii weli ay jirto oo roobku ay sii badan hayaan khatartaas oo ah fatahaada iyo daadadka soo rogma sidaa darteed maadaama ay sii jiri doonto khatartu waxaa suuragal ah in ay ka dhacaan meelo badan oo dalka ka mid ah laakiin khatartoodu ay ka hooseyn doonto tii sanadkii dhoweyd deerta 2023 dhinaca kale waxaa kaloo soo ifbaxaya sida saadaashu ay sheegayso in ay inta badan degmooyinkii ay hore fatahaadu ugu dhufatay ay sanadkanna fatahaad kale ku dhufan doonto oo aan garanayno xaaladda saameynta dadkii ay saameysay iyo dunyadii ay saameysay inaysan weli soo kaban sidaa darteed waxaa aynu uga digaynaa bulshooyinka ku nool degmooyinkaas in ay muujiyaan taxadar iyo feejignaan aad u sarreysa taas oo ay ka badbaadinayaan naftooda iyo hantidooda intaba curashada roobka guugan oo la filayo inay bilaabato bilahan April iyo May sidaan kor ku soo xusay ayaa socon doona ilaa iyo June sanadkan 2024 kuwaas oo dalka daafihiisa ka dii doono sidaa darteed digniintani waxay ku wajahan tahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo daafaha dalka kala degan kuwaas oo lagaga digahayo gaar ahaan bulshooyinka ku nool degmooyinka ay aadka u saameyn doonto oo ay ka mid yihiin degmooyinka webi mareenka ah sida Beledweyn degmada Buuleburde Jallaqsi Jowhar Balcad Abgooye Qoryoole Jamaame Jilib Bu'aale Baardheere Luuq iyo Doolow waxaa sidoo kale saameyn ay ku yeelan doontaa degmooyinka aan webi mareenka ahayn oo ay ka mid yihiin degmada Baydhabo Kismaayo Qardho Burco Boorama gobolka Banaadir iyo kuwa kale oo markaas iyana saameyntu ay gaari doonto sidaa darteed waxaynu uga digaynaa dadkaas inay ka feejignaadaan khatarta fatahaada ka iman karta daadadkaas roobkani waxay wataan khayr iyo khatar labadaba haddaba khayr waxba nagama tare waxba nagama dhime khatarta aan u diyaar garoono waxaa la filayaa inay saameynta roobkani keeni doonto fatahaado
سيدان كوعل علي يد ضاد لبدبا سيدا درتيد وحالا فيلايا قياسي تراهان دك اي سامين دونتو ان نكون دونان ماركا ان اد كهوس غدنو ان ايفر دبي 7 مليون او معنهد يحي او او ادغنت ماركا 700 او كون او قف ان اي سامينتا لو بل ماركا ابريل اي مي اي سامين دونان دادت كاسي كواس او يعني كزياد دونو دكي لبدا مليان يو بركا ها او هوري روبكي هوري تيب النينو فتادي هوري تاي وساميين سيدا درتي دو حلقية باين اي سدح مليان سامين تكورو قاد اوداكتو ان قرشاها قران هذا هو أن أوديار جروني إن هالسنة كإيمان كرتا فتحاد أيام سدي هرنا أودا جنيد وحاء قرشها أبقى قال الغير هذا anticipatory action أو إن قرش مرك على سيميل دكتايو النجي صاحبين إن هذا إن إسلام الدقني كواس أو targeted أو يعني بأكسن هاي دتك أقول نقول دقموين كان عن صوشيك نقار كمدا إن كواس أو كهر دعها يوليبا أو يعني إن فرقلين تاس يو يعني كجواب بحين تاس يعني نقون دونتو ميد مركاز خور دع نقون دونتو أو داد كالاسيسي يو واح أغب أما إن كاش انتبا أي وو سي ديار قروبان سي دي أي وقداد قريسان لهايين هانتي دوضا ينفتو دا ميلها سران أي وقاري لهايين داد كالوان لقارين يغانا ديقنين تان أي قوة جهان حدوا تلابوين كا حيقا أو أي نقاد دون إن شاء الله marka ay xaaladu sidan ka sii wanaagsanaato ama ay ka sii xumaato ayaynu isku soo laaban doonaa wixii kale insha Allah ma hasantiin internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 400 daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah